السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كل أنت وناس نكون سود هذا برنامج كأني أتذبات كيف أنك عالم كم حاك عصب سد عادي يا برنامج كم حيد لو ذاقنا مع المها جمع عادي سنين تحان وقصو قادنا شيء كوين كارما حيسة بدن فنك عالم كوادن مرك كواد حان كو بالله بنا فيلم كهوليوود كلو ما عبتنت أي أصو رجع شجنا عصب ناس جدا هندي إنه كسمايو سد هذا مع الموضوع جوهر سو سي الشبكة دبوا كسب سنتي الشاعة كقادة مشروع عن وح أصو رجع شجنا عصب ناس إنه سمايو أيضا الأجيال تياتر هذه هندية سدد براد ودم بس نحرنا yaan sidoo kale filimka Tenet saddex bilood ka hor qaar ka mid ah suuqyada caalamka laga daawaday si kastaba ahaata filimka Tenet waxa uu soo gashay saddex maamul oo horay gudaha Hindiya uu ka keenay 4.25 crore nidaamka loo yaqaan trade figure oo ay shaaca ka qaaday shabakada box office Hindiya waana ganacsi wanaagsan filimkan wuxuu si weyn kaga gadmay magaalooyinka Bombay iyo sidoo kale Bangalore sidoo kale waxa uu soo daawashay tagen dadka reer magaalka ku xiran theater loo yaqaan multiplexka saddexda maalmood ugu horeysay Tenet haatan waxa la qaba rajo wanaagsan oo ku aadan filimkan cimri ahaan 17 crore inuu ka tilaabo hadii taas uu sameeyo waxa ay noqon doontaa bilaabasho wanaagsan ayada loo ogyahay duruufaha Hindiya ka jiro sidoo kale tan filimkan wuxuu dhiirigelin u noqon doonaa shirkadaha Bollywoodka in filimanta waaweyn ee u diyaarsan tiyaatarada soo saaran marba hadii Tenet masrax la soo saaray saddexda maalmood ugu horeysana uu keenay 4.25 crore daawadayaasha qiimaha badan hadii aan soo qaadana Tenet iyo maalin walba ganacsi uu sameeyo sida ay shaaca ka qaaday shabakada box office Hindiya mashruucan waxa uu soo ragash jimcaad inuu keenay 1.25 crore sabdigii wuxuu keenay 1.4 crore أحدي وحو كان هل دبع اللحظة انكرار ودرت جود وحو كان أفر دبع لباتان شنكرار فيلم كان وحموقة مركة إنو قد مدونه وسترتيب وكو سعوده بل مركة أنا سوق هذا أنه شاكل لحرر تفيلم كتند لكن تاوان السوبر ستار أكشي كمار يا بره بلشة قبصة دي كدي مركي وكفاني صدوه دي سلم بالكبادية كالنتي كقادة فيلم كتند أكشي كمار دمعا وحاو لحظة قوادة لغو مقع وتوين كالكنا وحانا هوي وهي أترشة دي برسمات كلا قدم مجري يا لغو مقع عادين بالكبادية ودور مهم كل فيلم كتند يا داركتر كريستوفر نولان وسمي هذا بدا ودي عاشق ما بدن أكشي كمار بره بلشة دي وحصور دي قدم بالقيرة بدن أو دمعا أماني بقادين كو أدن أو صدوه دي سلم بالكبادية كهاشة داركتر كريستوفر نولان وحو يرادي تاني وافر حد ايه الشي صدوه دي او دنبال عجيب بدن امهاد علين كاشن داركتر كريستوفر نولان هدي ان بوس كده كجري لها فرحد دي مدنان لهن وحان داودا ايو كرد واجه اكشي كمار فيلم كتانت صدوه كالن تنوح وشاقنو اديات كغالي دورك عجيب كبدن ايه صدوه ديس كقاها تفيلم كان اما ايه كالن تكل لدهاي سادر تاوحو لي اكشي كمار ونخو فاني كرا دبعا صدوه دي دنبال كبادية فيلم كان عالميه ان دور وعاني كقاعدتي فيلم كتانت وحيو جاميال كه جون ديفيد واشنطن وروبرت باتنسون وانا دبعا فيلم كهاد لاي فارينتا ساينس فيكشن كما qiyaaliga soo kala tan dibal ka baadi door muhiim ah ay ku leedahay mashruucaana daafaa caalamka waxa laga daawaday bishii agosto ee sanadkan halka dabcan gudaha Hindiya todobaadkan la saaray sheekadiisana si weyn ayaa looga helay gaar ahaan waxa ka helen dadka reer magaalka ee daawadayaasha qiimaha badan markaana la wadaagna akhbaar xiiso badan oo ku aadan filimka weyn ee RRR ugu dambeyntii xidigta laga daba dhex Aaliya Bhatt ayaa soo xaadirtay goobta filimkan lagu duubayo waxaana si rasmi ugu soo dhaweeyay director ka laga dambeeyay Asra Jamoli Aaliya Bhatt filimkan waxay ku matali doontaa door adag aan la aaminsan Ram Charan lamaantiis inuu ku matali doonto sidoo kale tan mashruucan GRNTR Ajay Devgan ayaa wax ka hoggaaminaya filimka RRR wuxuu ka mid ah filimada ugu waaweyn ee fanka Hindiya sameeyaan aan hadalhaynta filimkan sare u qaaday Aaliya Bhatt oo soo xaadirtay magaalada Hyderabad sidoo kale tan imaada duubista mashruucan ayadoo qayb ka noqon doonta shaqada filimkan ilaa dabyaaqada sanadkan director Asra Jamoli ayaa soo dhaweeyay wada lagu magacaabo Aaliya Bhatt wuxuuna sheegay dabcan Aaliya Bhatt filimkan inuu noqon doonto udub dhaxaad oo ay kaalin weyn ka qaadan doonto filimka RRR waxa la rajaynayaa shaqadiisa markay soo idlaato in sanadka dambe lixdiisa bilo dambe la daawado ayadoo mashruuca markii hore qorshihiisu in la daawo 8 Janaayo 2021 laakiin saameyntii coronavirus ku xikeentay filimkan 8 bilood duubista dib u dhacna ku imaado dhawaan ayaa lambaq qaaday mashruuca waxaan la saldhax maray filimkan lagu qarash galay in ka badan 450 crore waxaan lagu daawan doonaa luqadaha Hindi Tamil Telugu Malayalam iyo Kannada waxaan lagu kalsoonayaa filimkan sanadka dambe tiyaatarada Hindiya ee daafaa caalamka inuu qabsan doono anagana waxaan leenahay soo dhawaa Aaliya Bhatt oo ugu dambeyntii bilaawday kaalinteeda filimka RRR inay soo gabagabeyso daawadayaasha qiimaha badan waa sidee xaaladda jilaaga caanka laga dambeeyay jir bilsamaadkii Rahul Roy mar walba lagu xasan doona filimkii Aashiqi oo la daawo sanadii 1990kii iyo filimo kala duwan oo sameeyay gaar ahaan filimkii Janoon iyo mashaariic kale oo xitaa lagu xasuusto filimkii uu ku matalo doorka shabeelka Rahul Roy todobaadkan waxaan la wadaagnay in dabcan asagoo ku guda jira duubista filimkiisa oo shaqo ahaan joog deegaanka loo yaqaan Kargil in dabcan xanuun degdeg ku soo booday kadibna waxa la soo carar magaalada Mumbai waxa la sheegay dabcan Rahul Roy xanuunkiisa aanu ahaa mid aad u daran sidoo kale tan waxaa la keenay isbitaalka caanka loo yaqaan Navita Hospital ee magaalada Mumbai ku yaal waxaana la tacal dhiig ku furmay kaas oo sababay aan dhanka maskaxda inuu ka gaaray sidoo kale tan u diida socodka caadi inuu sameyn karo saadatay Rahul Roy taageerashii soo farxad gali kadib markii baraha bulshada uu soo dhigay muqaal ee la joogan qoyskiisa gaar ahaan walaashiisa iyo sidoo kale shakhsiyaad kale aad iyo aad ugu dhow sidoo kale tan lagu soo ku taagan yahay dhawaana wuxuu sheegay shaqadiisa inuu ku soo laaban doono sidoo kale jilaagan caanka wuxuu sheegay dhiig ku kacay in la dajiyo boqolkiiba boqol una mahad celinaya dhamaan taageerashada daafaca caalamka ku leeyahay
كسو دعيان سوكالة وحو شاقي حيدقان شاقويين كالوية قان بوليوود كنو كسو اللعبان دونا راهو الرين وحو كميدي أطوري عاشي برسمات كي لقدم بينجي راهو دي عاشا قيمها بدا وان كحونة أطوراها لو دا جعليا لقدم بيفارون دوان وحاكو دا حنون كوفيد 19 اما كورونا فيروس سوكالة ما مادة لقدم بينجي برسمات كي نيتو سين او لو يقان نيتو كبور سوكالة اهويدا دا شرمبير كبور ايدا كورونا فيروس ايا كورد عاي وحانو حسيد مدن فارون دوان نيتو سين انو كورد عا كورونا فيروس كحيلي اكو كل جران دوبست فيلم كود لغو مقع جوك جوك جيو ويكوسو قناه ننكاس دقان كاللو يقان جندر قارا هاتن وحالا شاق ما مدى لغو مقع نيتو كبور ان دبعا لوسو الدولية لنك هاس ان دبعا مقالة منبا يكو قاشا كارنتيل هالك دبعا فارون دوان وجوغ دقان كيس جندر قارا وماش سوكو قالا كارنتيل لكن وحالا ياب نقطة انيل كبور اي كيار ادفاني وفيلم كان وحكا دوبين ان دبعا كورونا فيروس كو سنكور دعين او مركي بارتان لغو سمي نيجاتيف نقضين سودو كالا داركتر كفيلم كان اغاسيما مسؤول كالغو مقع راج مهتا اسيغان كورونا ايا كو دعي وحي كدغان تيمالك دوبست فيلم كان هكا لكو إمادي سيد عادي غاني قفكي كورونا فيروس كورد عانا كارنتيل وحو غالا أفر التوان عشو نينكا لغو مقع كارن جهارة فيلم كان سو ساركي وحو كحوني جدول كمشروع عان ديبو دعاكو إمان دون مادام قرشاه وها فيلم كان إن دمعا هران تسانة عزول سوق بقبي لكن هاتا وحي نقون دون تابيشة جناية إن لس لقل دونو وغو دمعا نقون دون تو مشروع عان ديبو دعاكو إمان دونو دو ويستيس سيكستابي أها تكارن جهار وحو سوكا باشا دك دك ورجي فرون دوان نيتو كبور إي داركتر راج مهتا فيلم كان وحال رجينا سنة كدم إن لدا وضو غار هان حقاقة دم لوكو لاتني كو وحانا داركتر كي راج مهتا وكو عام به فيلم كينو سمي جود نيوز سنة كور لداودي ويهو قاميال كاين أكشي كومار كارينا كبور كيار أدفاني يدل جود دوسانج كاسي وفيلم كاس نقو سوبر هيدوين مشروع عن هاتن لغو مقع جوك جوك جيون وحالوو كل سنة يقول إنو قاري كرو ما دام ويه دمعا فيلم لغو تلقر هرمغالك شاكدي سنة تاريمها قويس وضي عاشقي ما بدن أطورا عنك لقدم بساف على قان ايه دمعا لغو دقيني هنين كان نو حال الشاق مسلم لما يسين لغو هستادي او سن مسلم أهالهن وحال الشاق هندوغ ما إيسان كوكو علهن رالي قرين ما إيسان كدل بلن لهن ساف على قان وحو كمي دي أطوري عاشق بوليوود كو وعان سن كو دواسو دن سنو فنكي هندي كجرا وحو قارا مقام سر جلين كي سوهير سر بلد عالمي ku guuleysta laakiin maalmo ka hor muran xoogan iyo bartanka gal wuxuuna ka hadlay filimkiisa weyn lagu magacaabo Adi Burush oo isla jilayaan Bravasi Kritisonon filimkan waxa director ka ninka lagu magacaabo Omrad hadaba daawadayaash qaban badan Saif Cali Khan waxa ku kaceen hinduuga xagjariinta ee kadib markuu ka hadlay doorkiisa Raven ee uu ku matalay filimka Adi Burush wuxuuna sheegay dabcan doorkiisa Raven ee laadarka inuu yahay door wanaagsan oo dabcan ujeedkiisu inuu ka argudo Ram doorka Ramna waxa matalay Bravas wuxuuna kaga argudana dabcan in Bravas haddii ka dhibaato u geeyo Saif Cali Khan walaashiis oo dabcan Saif Cali Khan wuxuu leeyahay ujeed Raven xumaanta u sameeyay waxay tahay argudasho u socda laakiin hinduuga taas way ka soo horjeesteen waa waxa dhan Saif Cali Khan waxaan karabnaa raali gelin sababtoo hinduuga laga mamara Ram Ram dabcan waa qof hinduuga aad iyo aad ugu weyn taariikhda hinduuga buugaagtooda dabcan arimaha diinta ku qoran waxaan u yaqaanay qof wanaag lagu yaqaanay kaasi oo xumaanta la dagaalamay soo kala tan ku guuleystay sheydaankii ah Raven markuu xileen Saif Cali Khan wax laga dhageysan kara ma aan Ramka hinduuga ku weyn waxa ay tahay caabudan in aad dhahdo xumaan u sameeyay wax laga dhageysan kara ma marka Saif Cali Khan waxa lagu qasbay raali gelin inuu baxsho wuxuu yiraahdo waan ka xumaa hadalkii aan dhahay sidaa qaat kama wadin soo kala Saif Cali Khan wuxuu sheegay doorkiisa Raven inuu yahay dabcan door xumaan ku aan baxay soo kala tan doorka Ram uu yahay door wanaag lagu yaqaano Ramnu u socdo jeedku u socdo ee dabcan wanaag inuu sameeyo marka Saif Cali Khan hinduuga ku kaceen waxaan lagu qasbani karaa la gelin inuu baxsho waxa leey marka hadii uu ahaan la atoore hinduu ah dibkan looma geysan la maadaa muslim uu yahay hinduu waxa uu kaceen sababtoo Ram lagama maro xitaa waxa la sheegay asnaamti caabudan magacyada uu leey mid kamid waa Ram marka waxay diideen Saif Cali Khan muslim ah in dabcan Ram taariikhdiis uu ku sheegay inuu qof xumaan lagu yaqaano saadartay marka daawadayaash qaban badan hinduuga dhowaanahan muslimiinta dagaal xoogan ay ku hayaan haatan waxay u maray sheekada film aan la sameynin in dabcan ay ka doodaan hadal Saif Cali Khan ka soo yeer oo ku aadan inuu ka hadlay ama sharaxaad uu ka bixinay doorkiisa sida uu yahay sidoo kale ta kooxda filmkan ugu horeeyay Vision Kumar oo soo saaray asigana wuxuu ballan qaaday filmka dabcan Adi Burush in lagu soo bandhigo wanaagii lagu yaqaan Ram soo kale lagu soo bandhigi doono xumaantii lagu yaqaan Raven saadarta waxay ka dhigantay marka filmkan weyn waxa ku dagaalamay doonaan ninka lagu magacaabo Bravas oo dabcan doorka wanaaga jilay iyo Saif Cali Khan oo dabcan doorka xumaanta matalayo waxaan atirshay kuwaadka gabadha lagu magacaabo Kritisonon mashruucan dhawaan ee dubis bilaaban doonta qorshaan wuxuu in la daawado 12 agoosto 2022 oo sanadka soo socda lama daawan doona sanadka xiga ee la daawan doona haduu alla idmo daawadayaasha qiimaha badan wiilka lagu magacaabo Karan Dool wuxuu sugil ayaa dubista filmka weyn ee Abney 2 maadaama uu la sameeyay awgis daraamandar Abis San Dool iyo sidoo kale adarkiis lagu magacaabo Bobby Dool Karan Dool wuxuu leeyahay aad iyo aad ugu faraxsanay tan iyo markii lagu dhawaaqay sameynta filmka Abney 2 mashruucan waxa director ka Anil Sharma filmkan qaybtiisa kowaad Abney waxa la daawo sanadii 2007 wuxuu noqday film guuleysta oo sheeko ahaan si weyn looga helay haatan Abney 2 dubisiisu waxay bilaaban doontaa bisha Maarso 2021 laakiin Karan Dool wuxuu leeyahay waan sugi lahay oo waxaan jeclaan lahaa hada dubisiis inay bilaabato filimkan xiisaha badan isugu kan reer Doolne qorshaha wuxuu in la daawo Diwali 2021 ama festada Diwali ee sanadka dambe Karan Dool wuxuu sheegay dabcan inuu sugi lahaa shaashada soo hor istaago soo kala tan dabcan waalidintiis oo kamerada la qaybsado sidoo kale Karan Dool wuxuu sheegay filimkan door xiisa badan ka qaadan doono wuxuuna u maad celiyay director Anil Sharma oo uu sheegay film samee inuu haatan diyaari sheeko 4 dolar
qayb sami karto filimkan weyn waxa lagu soo bandhigi doonaa dagaalka feerka arrimaha khilaafka qoyska heesa hirgaleen iyo soo kale action ayuu lahaan doonaa Karan Doolan wuxuu doonayaa filimkan magac inuu ku yeesho maadaama filimkiisii kuwaad balbal dilkee baas ee sanadka hore aabbiisu agaasimay uu ka guuldareystay nasiib u canaleena Karan Dool oo doonaya inuu soo ragaal celiyo bal marka aan soo qaadano qodob ku aadan daawadayaasha qamabada wiilka lagu magacaabo Kartik Aryan wuu dallacay wiilkan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Bollywood ee dhawaanaha cagooda ku istaagay haatan waxaa la sheegay inuu dabaqi doono nidaamka loo yaqaan profit sharing ama faa'iido wadaag hadda kadib Kartik Aryan filimada lacag kooban kuma sameyn doono ee awood ayuu yeeshay ninkan wuxuuna doonayaa film kasta uu sameeyay nidaamka faa'iido wadaag inuu qaato qolle ahaan uu qaato faa'iido kasta oo la helo hadaba Kartik Aryan filimkiisa ugu soo horeeyay lagu magacaabo dhamaaka ee uu directorkii Ram Madvani ayuu qorshaan ku dabaqi doonaa filimkan haatan duubistiisa waa bilaabatay waqti ahaan shaqadiisu waxay socon doontaa 45 maalmood ilaa 50 maalmood sheekada ahaan waxaa laga soo min guuriyay filimka Comfort Korea ay sameeyeen mashruuca lagu magacaabo The Terror Life oo dabcan sanadii 2013 la sameeyay wuxuuna Kartik Aryan filimkan ku matala journalist Mibaare ee mashruucan xiisaha badan daawadayaasha kuma badan Kartik Aryan wax lacag kuma qaadan doona markuu shaqada dhameystiray kadib ayuu kooxda filimkan la qaybsan doonaa faa'iido laga heli doona theatre intaan filimka la saarin iyo markii theatre la saaray kadib wiilkan wuxuu ku jiray waqti fiican sababtoo ah filimada ugu dambeeyay uu sameeyay wixii gaareen guuli la hadle waxay noqdeen hits ee noqdeen filimadaas waxaa ka mid ah Sonu Katitika Sweetie Luca Jubi iyo Bati Batni Orwa markuu isku kalsoon yahay ninkan wuxuuna aaminsan yahay film kasta hadda kadib sameeyay inuu adeegsan doono nidaamka faa'iido wadaag oo lagu yaqaan atoreash waa weyn inay qaataan sidaa darteed Kartik Aryan wuxuu gaar ahaan maqam sare wiilkan waxa u diyaarsan filimada kale ee Volvolia 2 iyo Dostana 2 oo la daawan doono xagaaga dambe sanadka dambe 2021 dhinaca kale daawadayaasha kuma badan tirashada caanka laga dambeeyay kan Gunnar Rudd waxa ku socda weerar culus ee kaga imaanaya jilayaasha Bollywood ka tan iyo markii gabadha ay ka been sheegtay haweeney waayeel oo gurigeeda joogta waxay dhahday in sawirka ay soo qaadeen waxay ka qayb qaadanaysaa dibad bax ama banaan bax ee wadan beerleyda waqooyiga Hindiya waxaan la siiyay lacag ay dhahday si ay hooyadan qoraxda u imaado laakiin kiiskaas waa laga daba tagay been u ahay hore macluumaadka waxaan kula wadaagnay laakiin haatan jilayaasha Bollywood ka ku dhagan gaar ahaan waxa kan Gunnar Rudd weerar ku soo qaaday atirsha lagu magacaabo Sawara Vaskar waxaan wada ognay kan Gunnar iyo Sawara cilaaqaad wanaagsan kama dhaxay marar kala duwan weerar isku qaadeen saadarte Sawara Vaskar markan waxay haysaa Janis Wayne waxay tiraahday kan Gunnar Rudd dadka waa weyn iska dhaafto ee aniga ay la dagaasho Sawara Vaskar waxay leedahay kan Gunnar Rudd jilayaasha waxba kama qaadi karto waxay markan u wareegsatay dadka masaakiinta ee waayeelkiina wax ka sheegto gabadha lagu magacaabo Sawara Vaskar waxay tiraahday kan Gunnar Rudd ceebteeda ma ahan ee wacadeeda hadda ka hor waxay wax ka sheegtay Jaya Bajjan waa marwada u dhaxda Amitabh Bajjan waa Abhishek Bajjan hooyadiisa ayay wax ka sheegtay dhahday haddana haweeney waayeel gurigeeda joogta ayaa nabtay sidaa darteed Sawara Vaskar waxay tiraahday dadka waaweyn iska dhaafto ee anaga dagaal hanu soo qaado hadii ay dabcan karti leedahay ama wax isku hayso dhinaca kale daawadayaasha ma badan heesaaga iyo muusigista caanka laga dambeeyay Mika Sin oo hore saaxiib u ahaan jiray kan Gunnar Rudd sidoo kale tan shaqo fiican ay wada qabteen ayaa asagana weerar wuxuu ku soo qaaday kan Gunnar Rudd wuxuu ina yiraahday kan Gunnar kama aqbali karno dadkina wax ka sheegtay maadaama ninkan reer Punjab uu yahay wuxuu aad iyo aad kaga xanaaqsay maamadii beenta laga sheegay wuxuuna Mika Sin ku yiraahday kan Gunnar Rudd fadlan imaaw meesha uu ka socday wadbaxa kaala arag ayuu ka dhawaajiyay shan waqti ayaa cunno cunnaayo ka dhawaajiyay markuu wuxuu leeyahay Mika Sin wax la qaadan kara ma ahan dadkeena waayeelkeena beenka sheegto oo dhahay lacag yar si cunno uu gataan sidaa darteed Mika Sin wuxuu leeyahay kan Gunnar Rudd waxa tahay saaxiibtay laakiin wuxuu leeyahay kama yeelay dadkayagana wax ka sheegtid heesaagan ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay dadka reer waqooyi Punjaabka ah inay iska daayaan kan Gunnar Rudd aysan ku mashquulin oo ay diirada saaraan xaqqa dawladda ee ka raba marka kan Gunnar Rudd todobaadkan Janis ah lagu helay weerar xoogan waa lagu qaaday bal markaana anagana kan Gunnar Rudd iska dajin aan soo qaadan akhbaar wanaagsan oo xidigtan laga sheegay waxa idin la wadaagnaa kaartiin laga soo bandhigay filimka hoggaamiyaha ka tahay lagu magacaabo Thalive mashruucan xisaab badan wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe la iman doono kan Gunnar Rudd waxa ku matalaysa doorka lagu magacaabo Thalive waxaan laga soo bandhigay kaarto ama muuqaalka idin muuqdo oo dabcan laga fahmi karo kan Gunnar inay door siyaasi ku mataleeso hadaba muxuu yahay filimka Thalive waa film caan ah kaasi oo dabcan looga hadlay noloshii gabadhii siyaasiga ahayd soo kale tan atirashada caankeed ee laga dambeeyay jireer Tamil ee lagu magacaabo Jalaiti ayaa dabcan nolosheeda kaga hadlaysa filimkan waa film weyn oo koonfur Hindiya iyo sidoo kale guud ahaan Hindiya ee laga sugaayo waxaana kaarta laga soo bandhigay todobaadkan xilli ay ku beegnaad waqtiga ay geeriyootay gabadha lagu magacaabo Jalaiti oo geeriyootay 5 December sanadii 2016 waxaana si weyn looga helay aragtida filimkan laga soo bandhigay maadaama kan Gunnar Rudd boqolkiiba boqol isku ekeysiisay Jalaiti oo nolosheeda filimkan kaga hadli doonto mashruucan waxa directorkii ninka lagu magacaabo ALVJ haatana shaqays gabagabadii ku dhawdahay waxaan la daawan doonaa sanadka dambe sida uu qorsheeyay daawadayaasha qiimaha badan bal markaana soo qaadana qodob xiisa badan oo ku aadan Johnny Lever ninka Soomaalidu qaanay amadi abaalku u galay SRK waligiis ma uusan hilmaamin mana hilmaami doono daawadayaasha qiimaha badan amadi waxaan ku naqaanaa shacabtirada inuu sameeyo sidoo kale tan door kasta uu matali karo laakiin amadi wuxuu sheegay hadda ka hor inuu soo marto waqti dhib badnaa oo ku aadan xilli aabbiisu xanuunsanay qalliin uu u baahnaa lacag la'aan amadi haysay haddana uu ku qasbanaa filimada inuu matalo oo dabcan dadka uu ka shacabtiraysay sidaa darteed Johnny Lever wuxuu leeyahay waqtigaas waxaa waqti aad iyo aad ugu dhib badnaa nolosheyda gaarka wuxuu sheegay dhibaato haysatay haddana waxaa laga rabaa mar walba filimada aan sameynayo.
dadkeena ka qosnisiyo laakiin wuxuu yiraahdaa maalin maalmaha kamid anigoo qol ku jira oo film isku diyaarinaya waxa qolka igu soo galay sharuuqan ama SRK wuxuu igu yiraahday amadi dhibaatada ku heysto wala ii sheegay waxaan rabaa inaan ku caawiyo laakiin daawadayaasha qalabada amadi wuxuu sheegay inuu dabcan hadalka SRK iska dhagatiray ama dabcan xoogaa ismadaadaliye si dabcan culayskiisa uusan u saarin sharuuqan balse SRK wuxuu ku yiraahday wax dhibaato iguma noqon doonta hadii aan ku caawiyo ee fadlan iyo ogolow garab inaan ku siiyo amadi wuxuu ogolaa SRK garab inuu siiyo kadibna SRK wuxuu bixiyay qarash kasta oo ku baxay daawayntii amadi aabiisi qalliinkii lagu sameeyay saa darteed daawadayaasha qalabada amadi wuxuu ka dhawaajiyay inuusan weligiis ilmaami doonin abaalku SRK u galay sidoo kalena amadi wuxuu saxaafadda la wadaagay dabcan markii wada duwan filimkii baadshaah asigii SRK inay ahayd waqtigii SRK qolka ugu soo galay amadin uu weydiiyey dhibaatada heysto kadibna uu sheegay marka SRK wuxuu ka mid yahay jilayaasha Bollywoodka aanan ku faanin ama aan boonboonin dadka waxay u qabtaan inta badan dabcan jilayaasha kala soo bandhigaan markaana amadi ayaa shaac ka qaaday 20 sano ka hor in dabcan SRK uu garab istaagay oo uu dabcan bixiyey qarash kasto amadi aabiis qalliinka lagu sameeyay marka Johnny Lever wuxuu leeyahay sharuuqani qoyskiisa lagama maro hadda ka hor ninkaas abaal ii galay abaalkaasna wuxuu leeyahay waa mid dabcan lama taabtaane Johnny Lever wuxuu ka mid yahay haatan jilayaasha fanka Hindi ee ku faanaan dhanka shaqada markii aan faray ninkan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Koli number 1 ee shacabtirada badan oo ay hoggaamiyalka yihiin Faruun Dhawaan iyo Sara Alqaani Brash Rawal asagana door weyn uu ku leeyahay filimkan waxaa la daawan doonaa 19 bishan December oo si online ahaan looga daawan doono barta Amazon Prime Video loo yaqaan daawadayaasha qiimaha badan maxaa ka xiisa badan hadii atori caanka Fardiin Qaan uu soo laabtay waliba miisaankii cuslay ciilkii meel iska dhigay ninkan wuu soo dhisay waxaana Fardiin Qaan u soo gashay 4 sano kadib haatan inuu sameeyo ciwaano saameyn badan leh 4 sano ka hor daawadayaasha ama sanadii 2016 Fardiin Qaan markii ugu dambeys meel fagaar in lagu arko ninkan miisaankiisa xadka iyo ka batay wuxuu gaaray 100 kilo sidoo kale tan wuxuu u muuqday qof aan saaxadu ku soo laaban doonin ama film jilist ku soo laaban doonin laakiin haatan waxa la arkay toddobaadkan Fardiin Qaan oo miisaanka iska dhimay jir ahaan is diyaariyay sidoo kale tan wuxuu soo booqday xafiiska film sameeyaha lagu magacaabo Mukesh Jabra waa film sameeyahii sameeyay filmkii Dil Bejara oo Sushanti Sindhara Bhutki geeriyooday hoggaamiye ka ahay si online ahaan loo daawaday bishii July hadaba waxaa la sheegay Fardiin Qaan wuxuu la hadlay ninka lagu magacaabo director Mukesh Jabra wuxuu u sheegay diyaar inuu ku soo laabashada filimada gaar ahaan wuxuu doonayaa inuu sameeyo filimada sida online kan loo daawado Fardiin Qaan muuqaalku la soo baxay dhamaan film sameeyayaasha Bollywoodka ka helen aktarkan waxaa lagu dhiirigeliyay jirkiisa caafimaadkiisa inuu ka warqabo dhawaan waxaa la rajaynayaa Fardiin Qaan shaashada inuu ku soo laabto sidoo kale tan xidigan wuxuu sheegay dabcan inuu diyaar u yahay maalgelinta ama qarash gareynta filimada qaar hadii loo soo bandhigo sheekada heer sare asigana hoggaamiye uu ka noqon doono Fardiin Qaan shaashada waxaa ugu dambeysay sanadii 2010 markaas uu sameeyay filimkii caanka Dul Heemil Gaya oo ay dabcan la sameeyay Sushmita Sen halka sharuuqan uu ku lahaa muuqaal marti la fidiyay kana wuxuu ka mid ahaa toriyaasha ugu caansanaa Bollywood ka soo maray sanadii 1998 wuxuu ku soo caan baxay filimkii ahaa Prem Agan kadib wuxuu sameeyay filimo caan ah kamid yihiin Pyar Tune Kiya Kiya Vood Love Ke Liye Kuch Bekarega Dev Khushi No Entry Hey Baby All the Best Jungle ee filimo kale sida darteed Fardiin Qaan wuu soo laabtay wuxuuna doonayaa inuu shaashadaha ka soo muuqdo sida iyo muuqata ninkan boqolkiiba boqol jirkiisa iyo miisaankiisa uu diyaariyay dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan Arshad Warsi wuxuu garab istaagay film sameeyayaasha Bollywoodka oo dhawaanaha lagu dhaliilay inay soo qaataan sheekooyin koonfur Hindiyeed soo kala tan la dhaho Bollywood kama haystaan film sameeyayaal cabqari ah kuwaas oo diyaarin kara sheekooyin waaqic ah xilligaana daawadayaashu ka gadmi karaan balse Arshad Warsi wuxuu leeyahay sheekadaas naga dhaafa oo wuxuu leeyahay waxaan dhaqanay waligeed ahaan jirtay Bollywoodka sheekooyin ka qaadan jiray koonfur Hindiya koonfur Hindiya wuxuu leeyahay sheekooyin had in laga qaato ceeb ma ahan Arshad Warsi wuxuu haatan qiraya in fanka koonfur Hindiya qaybahooda kala duwan Tamil Telugu Malayalam iyo Kannada hormar ballaaran ay sameeyaan sheekooyin casri ah ay sameeyaan sidoo kale tan ay ka baxeen fan goboleed oo ay noqdeen fan caalami ah saadarta wuxuu leeyahay Arshad Warsi waa qasab uu leeyahay hadda Bollywood kana sheekooyin ka soo qaataan koonfur Hindiya oo ay casriyeeyaan aktarkan wuxuu difaacay filimku qayb ka yahay lagu magacaabo Dugramati ee uu laadar ka yahay sidoo kale tan gabadha lagu magacaabo Fumi Badnaakar hoggaamiye ka tahay in sheeko ahaan laga soo qaatay filimka Telugu ee lagu magacaabo Fagmati oo sanadii 2018 ay sameysay Anushka Shetty kaasi oo super hit weyn noqday marka daawadayaasha qiimaha badan Arshad Warsi wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan Bollywoodki koonfur Hindiya sheekooyin inay kala qaataan atoorahan wuxuu sheegay diyaar inuu yahay hadda kadib filimada dib loo sameynayo qayb inuu ka noqdo marba hadii filimka Dugramati uu laadar siyaasi ku matalayo dhinaca kale markii la fiyay Arshad Warsi wuxuu sheegay inuu ku faraxsan la shaqeynta Akshay Kumar maadaama dabcan toddobaadka ugu horreeya bisha Janaayo ama sanadka cusub ee duubis ku bilaabo doona filimka lagu magacaabo Jambanday waxaana xusid mudan filimkaas Akshay Kumar hoggaamiye inuu ka yahay Arshad Warsi uu ku matalayo saaxiibkiis filimkaana sidoo kale waxaa ku jira atrishooyin kale ee Kriti Sanon iyo gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez daawadayaasha qiimaha badan waxaan horay kula wadaagnay filimka Wayne Bathan SRK ku soo laabanaya duubistiisa inay ka bilaabatay magaalada Mumbai bilowgay bisha November sidoo kale tan mashruuca waxaa atrishay ku adkayd Dabika Budukani halka John Abraham uu door xumaan ama laadar awood badan ku matali doono filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Siddharth Anand oo hore u sameeyay filimkii waa ee sanad kore blockbuster ka weyn noqday ee Hertig Roshan iyo Tagashar halka shirkadda ugu weyn Bollywood ka mashruuca ay soo saaray ka taawana kambaniga caanka lagu magacaabo Yashraj Films ama YRF loo yaqaano
سادرته هاتن وحال اوغاده فيلم كبثان جدول كيس حيق ان لغو دوبي دانو دنكاسي مغالة دوباي او جون ابراهام نقايب او كنقون دانو لكن وحال لي داوة داشق من بدا جون ابراهام جدول كمان باي قايب موصن كنقوني او هاتن سعودو حونا اتوران او ود بان سو حاضر دانا جدول كبل لابان دانو دوباي او نقون دانو جدول عالمي اي صدو كالو حال الشي مغالة دوباي ين اس ار كي جون ابراهام يكو حفال تمد دانا ما دام هالكا سيكو سمين دانا في إلا هالس اي يو صدو كالو حيكو سمين دانا مقالع عالمي اي صدو كالتان وحال الشي داوة داشق من بدا جدول كدوباي مركو لما كديب وحال تيجي دانا مغالة ابو دبي وحي كدغان تامرك انت بدن فيلم كان وحال لغو دوبي دانا gudaha United Arab Emirates iyo soo kale gudaha India mashruucaan caalami markay shaqays dhamaatan waxa la qorsheen in la daawado dabiiqada sanadkan ama festada Diwali 2021 waana film dabcan ku soo raacin doona SRK sababtoo ah shaaruqaan sanadii 2018 ugu dambeeyay film uu sameeyay markaasna waxa ka fashilmay filmkii Zero ee uu soo saaray ka ahaa dadartay filmka Bathan waa mashruuc weyn oo indhaha lagu heen doona xifaaltan ka dhaxmari doona shaaruqaan John Abraham iyo dabiiqa Budukan oo qayb ka ah waana mashruuc classic ah oo haatan shaqadiis ay socoto ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadano dabaadkan aflaanta waxaan san ila daawad waxaan soo qaadanay filimada caanka ee Bollywood ka sameeyay todobaadkan taariikh ahaan waxaan ku bilaabanay filimka caanka lagu magac action Jackson ee Ajay Devgan hoggaamiyay ka soo kalnay ku heliyaan sanadkii sin hayaami gootan waxaa la daawad 5 December sanadii 2014 action Jackson wuxuu noqday film guldareysta oo flop ah mashruucana dabcan waxaa director ka ahaa Prabhu Deva soo kala todobaadkan filimada caanka subax waxaa qayb ka ah filimka action ka dagaalka lagu magacaabo qahar oo ay dabcan wada jileen sanadola Sunshine Armaan Kohli Sonala Badri iyo jilayaal kale ta qaharna wuxuu soo baxay 5 December sanadii 1997 wuxuu noqday film guuleystay oo dabcan average waxaan kala soo qaadan karnaa todobaadkan filimada caanka ah subax mashruuca lagu magacaabo Tahzeeb oo dabcan soo baxay 5 December sanadii 2003 filimkan waxa wada jileen Arjun Rampal Urmila Matondogar Shabana Asmi iyo soo kala Diya Mirsa laakiin nasiib darro Tahzeeb wuxuu noqday film guuldareystay oo disaster ah daawadayaasha qiimaha badan soo kala todobaadkan aflaanta caanka ah soo baxay waxa qayb ka soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Batti Batni Orwa oo la daawado hal sano kor ama 6 December sanadii 2019 filimkan waxa wala jileen Kartik Aryan Vumi Bannakar iyo Ananya Bandai filimkan wuxuu noqday mashruuc guul leh aad la gaaray oo hid ayuu noqday macaash ayaana laga helay sidoo kale daawadayaasha qiimaha todobaadkan filimada caanka ah soo baxay waxa qayb ka filimka lagu magacaabo Rajkumar oo dabcan la daawado 6 December sanadii 2013 aan Rajkumar waxa wala jileen Shayidka Boorsonakshi Sinhay Sonu Sud Prabhu Deva director ka ahay mashruucaan wuxuu noqday film guuleystay oo average soo kala todobaadkan filimada soo baxay waxa qayb ka soo qaadan karnaa filimkii Shaatirada Bannaay Terimere Sabne oo la daawaday 6 December sanadii 1996 ama 4 sano daawashay ka soo wareed filimkan caanka ah waxa wada sameeyay Arshad Warsi Janjar Dursin gabadha lagu magacaabo Priya Gil iyo gabadha lagu magacaabo Simran filimkan wuxuu noqday mashruuc guul weyn gaaray oo hid ayuu ahaa macaash badan ayaa laga helay soo kala todobaadkan filimada soo baxay qayb ka filimka lagu magacaabo Karas ee action ka 6 December 2002 soo baxay sanadii Sunil Shetty Shilpa Shetty iyo Ashutosh Rana ayaa filimkan wada jileen Karasna wuxuu noqday film guul dareystay oo flop ah sidoo kale Karas waxay isku dhaceen filimkii Rishtay ee Anil Kapoor Karisma Kapoor iyo Shilpa Shetty wada sameeyeen wuxuu soo baxay 6 December sanadii 2002 Rishtay asagana wuxuu noqday film guul dareystay oo flop ah markuu ka dhigantay isku dhici Karas iyo Rishtay ku faa'iido male oo labada dhinac ay ku qasaareen sidoo kale daawadayaasha todobaadkan filimada soo baxay qayb ka filimka lagu magacaabo Bani Bad oo ka soo wareegay daawashays hal sano filimkan wuxuu soo baxay 6 December sanadii 2019 waxa wada jileen Sanjay Dutt Arjun Kapoor iyo Kriti Sanon filimkan asagana wuxuu noqday mashruuc burburay oo disaster sidoo kale filimada caanka todobaadkan soo baxay waxa qayb ka filimka lagu magacaabo Qilaadi 786 waxa sameeyay superstar Akshay Kumar waxaana ku heliyay dabcan gabadha lagu magacaabo Asin halka Motum Chakraborty uu door muhiim ah ku lahayd Qilaadi 786 wuxuu noqday film guuleystay oo average wuxuu soo baxay 7 December sanadii 2012 sidoo kale filimada todobaadkan soo baxay waxa qayb ka filimka lagu magacaabo Kedarnath oo dabcan lagu soo caanbixiyay Sara Ali Khan waxaan la sameeyay aktarkii geeriyooday Sushanti Sindaradbud filimkan wuxuu soo baxay 7 December sanadii 2018 ama 2 sano ka soo wareegay daawashadiisa Kedarnathna wuxuu noqday film guuleystay oo average ah waxaan kala soo qaadan karnaa film kale soo kana jilayaasha farabadan lagu magacaabo Daska Haniyan oo 10 sheeko kala duwan ahay asna wuxuu soo baxay 7 December sanadii 2007 atoriyaasha caanka sameeyay waxaa qayb ka ah Sanjay Dutt Sunil Shetty Nasruddin Shah Shabana Asmi sidoo kale aktarka lagu magacaabo Arbaas Khan Dina Moria iyo jilayaal farabadan ayaa jileen filimka lagu magacaabo Daska Haniyan oo 10 sheeko kala duwan ahay laakiin ugu dambeyntii wuxuu noqday film burburay oo disaster ah guud ahaan barnaamijkan iyo todobaadkan fanki caalamka maxaa ka cusub intaas aan ku soo ilaynana fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.